kumanaan dad oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta madaarka magaalada Berbere si weyn ugu soo dhaweynayay madaxweyne ku xigeenka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo ka soo laabtay safar caafimaad oo ugu maqnaa dalkaasi Faransiiska. Madaxweyne ku xigeenka oo saaka ka soo degay duulimaadka diyaaradda ay leedahay shirkadda African Airlines oo ka soo duushay magaalada Dubai ee dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxaa halkaasi ku soo dhaweeyay kumanaan dad ah oo tan iyo saaka aruuriyadii hore ku sii susumayay madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera si halkaasi ugu soo dhaweeyaan madaxweyne ku xigeenka. Dadkaasi oo isugu jira wasiirro, xildhibaano, mas-uuliyiin saraakiil sarsare, saddexda xisbi qaran, qaybaha bulshada iyo dad shiciba oo ka kala yimi meelo kala duwan ayaa madaxweyne ku xigeenka ay markii uu ka soo degay diyaaradda ayaa waxaa dhacday in ay dadku ay caadifad duu ay ka xoog badato islamarkaasina ayaysay in waayaan oo islamarkaasina mar keliya inta ay ooda jabiyeen ay ku qamaameen madaxweyne ku-xigeenka isagoo aan weli ka soo degin salaankii diyaaradda. Kadib markii ay ciidamadii ilaalada nabadgelyada iyo booliskii ay soo jiireen mowjado dad ah oo ka xoog badan, taasi waxa ay keentay in ay ciidamada gaarka ah ee madaxtooyadu ay isku xeeraan isla markaasina ay isku gadaamaan madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo intii ay la saarayay gaadhigiisa gaarka ah oo loogu hoos keenay diyaaradda hoosteeda, iyaga oo ilaa iyo intii ay gaadhiga ay saarayayna alla tacaala ayay kumanaan dad ah oo madaxweyne ku-xigeenka salaan la habaabanayay. Hase yeeshee markii dambe ee ay dadku fanjeediyeen iyagoo u qabay in madaxweyne ku-xigeenkii uu baxay ayaa madaxweyne ku-xigeenku isla markiiba uu ku soo laabtay madaarka gudihiisa oo uu salaan ka qaatay cutubiye ka tirsan ciidanka qaranka, wasiirro, cuqaal iyo dadweyne kale oo halkaasi ugu diyaar ahaa inay madaxweyne ku-xigeenka ku soo dhaweeyaan. Fanaaniinta qaranka ayaa iyaguna halkaasi wacdada ka muujiyay isla markaasina ka soo jeediyay heeso ay ugu talagaleen amaba ay ku soo dhaweynayeen madaxweyne ku xigeenka. Maanta oo jawi ahaan u egeyd maalin qaran ayaa dadka ay ka soo qayb galay soo dhaweynta madaxweyne ku xigeenku ay dareenkooda halkaasi ay ka muujinayeen. Wufuudo iyo boqolaal dad ah oo ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa tan iyo habeenkii xaalayto ku soo qulqulayay magaalada Berbera si ay uga qayb qaataan soo dhaweynta madaxweyne ku xigeenka. Soo dhaweynta madaxweyne ku xigeenka ayaa waxay ahayd tii ugu xoogga badnay ee Abid Laarko. Cabdisalaam Xariir, TV-ga qaranka, Berbera.